أنا يعني هل السؤال بنودي ولا على مسلم بعتب اسم المسيحيات قالي isa murugada haysata waa murugo caafimaad sida igu soo gaadhay baraha bulshadana haysata waxaana ay ku soo qortay muqaalka noo leegareya share gareya dawaan ku dhila si wadaago waa ku ka isxilqaama ee si kasta ay haataba muqaalkani horta waa muqaal aad u murugo badan waxa jirta inaan Soomaaliyeed oo wareeshin ah oo tiktokarad ah iyo wiilkaas oo isaguna sidoo kale to walaalkina waa lamaane wa family lamaane dhalinyaro aad u da'yara waxaan xasuusanaa flagaadada tacadiga ciirinta waxyaabaha lagu hayay waxaan aaminsanahay qof waliba maalintiisay noqonaysa laakiin waxaan aaminsanahay inantaas iyo wiilka ay dhalinyarada ah tacadigii baraha bulshada lagu hayay haday tahay youtuber haday tahay tiktoker haday tahay committee lagu aflagaadeenayo macnaha haday lacal maanta way wada qeyreysayn alla ilaahay caafiyo adadadada haga sala wada marinaya dad badan oo faamiga caay jiro dhalinyarada caay jiray ama dariil jiray oo dhalinyaro fool xun u geysan jiray dadku wax way isku sheegana sacabka loo tum jiray way dhaqar xun yihiin ku soco komitiyada loo soo qori jiray odageeda ama inanta ama faamigaas wiilka soo gala macnaha waxyaabaha aad ka yaqiiqsoonaysa ay ahay iyada laftigeedu marka komitiga loo soo galiyo lifekeedana waxyaabaha loo soo qori jiray waxyaabaha la qiiqsoonaya ahay haddaba hadda ayay nooshahay hadda ayay nafti ku jirtaa qofna lama oga inta loo soo jiro anigayga iyo ka sariirta yaalla iyo adigu wad simantiin dhammaantiin unu simanay mowdka mid hor dhiman doona lama oga kaymka qiiq qalay kasii gurmayso iyo ka dul taagan lahayn cidna shay kina ka dhimanaya marka waxa weeye dembiga hal iska yareeyo inantaana komitiidu xumaad u qori jirteen waxaad ugu bedeshaan duco iyo cafisnaad weydiisataan hadday maanta tahaydi noqoto waa laga yaabaa inay ku dhibsatay waa laga yaabaa inay magacyada iyo qoraalada ku soo qoreyseen ay dhibsatay u qora magacyo nacaafi walaal ah iyo sidoo kaleeto ha taanu hadan macnaha sabab aanu ahayna waxa weeye shukran ii soo qortay oo maasada ii soo qor haddaa adigu aad ka mid tahay dadka dhibay oo hadalkaygu wax kuu taray waa walaalkayga qaaliga wanaagu ma kula jeclay muqaalka noo la gareeya intaasna waa iga codsi ducadaana anaga gaadhsiiyo from halabro cawibla ku dara ducada inoo badiya halkan waxaad uga jeedaan waa inanteeni macnaha ilin baa ka socota ilin jacayl maaha baahi inay hayso kale maaha oo dadku baahida faraha badan la way ka ilmaysiisaa murugada haysata waa murugo caafimaad sida igu soo gaadhay baraha bulshadana haysata waxaana ay ku soo qortay walaalyaal ii soo duceeya in badan ayaan xanuun la aalay ama aan la jiifay waxaana bartan uga jeednaa in ay macnaha nafteeda maaweelinayso kaanoola uu ku xidhan yahay marka faamigaas dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad sareecana iyo sidoo kaleeto cid kastoo islaam ah oo xanuunsanaysa inuu caafimaad ilaahay siiyo qalbigoodana murugada iyo walbahaarka uu ka kor qaado cid kasta dhibaato ku filan agtiisa hareeriisa way taalaa marka waxa weeye qof walowba teenayn ku mashquulno aynu kala ducaysanana ku rafan maayo intaasan kaga wareegayaa muqaal kalena waxa weeye waa gabadh masiixiyada ama gaalada oo aan islaam ahayn waxa ay soo gashay barnaamijka calaftoon kadibna maxaa ka dhacay ku kala yaacay iyo dee ha igu sheeginay baa ka dhacday ila daawada halka fashilaadu ka timi ayaa waxa ay tahay nabiga ha lagu saliyo salallahu calayhi wasalam ayada intitiraal ay foorarsanaysaa waa ay ka gaabinaysaa ma samaynayso in ay ku salido rasuulkeenii suubanaa sal alayhi wasalam taas waxa aada ugu fiirsan saynata barnaamijka daadiinaysa iyo dhammaan dadkii komitiga ugu soo wada qorayay nebiga kumay saliyin gabadhu waa masiixiyad ama maaha muslim kadibna waa la weydiin doonaa aynu ku soconno ma fahanta dad bahalku waxay ku soo qorayaan horta walaalay macaane nimco horta nimco horta gabadh muslimna ma tahay mise ma tihin maxaa lagu soo qorayaa meesha inay muslim tahay weydii baa la yidhi inanta laakiin adaan afkaaga rabaa inaan ka maqlo maya naciima su-aal yara ma ku weydiin karaa maya sug walaalo maxay sug wiilkaa weydiiyey weydii walaalo maya sug dee sug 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 halkaa waxaynu ka dareemaynaa wiilka ayaa iyadoo la weydiiyey ma muslim baa tahay mise masiixiyad baa tahay wiilka oranaya aaminay wax ma ku weydiin karaa
كده حسوا ولا برسوجنا كسؤالش هيجي تي ويكجل جلنا ربطة وحاي ربطة إن ويل كسؤالش ويديو هلك أبو قسم يسوع استافي صو لكن إن أنت برامج كده هنا يسي أت بيقوله جيسا وحنا يتعجت هاي مايا أمس مو ديكال ما دام النعيمة هاي برامج كانوا ده هنا يو وين كتشوا بتسؤالش قال أنا مسيحية بانا ما أدري قبل وقبل مسيحية لا عايتري دقيقة بقى أنا كوينا ذي محيتري محيكو هذا شيء تاني تو مسيحية عاد كل سوق فيدي سوق حيدي كل هذا نيسا هذا دي تاني الإسلام كوينا وقش عدين ننهاي أما ننتهاي ورجال عطاي إن تقولسته قبل عن مسلمات أهين لكن قبل دين لغو دلعي أما قف دين تلغو دلعي أو إسلام يهاي أو أبكى أب إسلام يهاي أو الشهادة لغو دلعي oo hooyadii iyo aabihiisa oo urka ku jiray diin isku meersadeen waxa weeye haddu diinta ka baxay shirki buu sameeyay waana shirkiyada waaweyn ee ilaahay aanu cafiin saddexda shirki ee ugu halista badan waa ta koobaad xakamida inaad ilaahay ciid aag dhigto inaad sidoo kale ta dhagar ama ciid aad disho macnaha waa saddexda ilaahay ka deeriyay marka gabadh shirkiga noocaas ah ku dhacday oo aan diinta masiixiga ku dhalanin waad guursan kartaa oo haddana shirkiga ku dhicin way ku dhalatay wad guursan kartaa wad soo dabaali kartaa wad islaamin kartaa diinteed haday ku dhigtana waa dee waa ku ka laakiin gabadha looma ogola inay ninku haddaydu muslima tahay ninkuna aanu muslim ahayn xitaa haddii uu kristaannimo ku dhashay ama masiixinimo ku dhashay ma guursan karo hadduu islaamnimintu ka baxay ilaahay ku shirki uu shirki wax aag dhigay uu ku mataalayna ayadana waxa weeye gabadha kama guureyi karo الله أعلم أنت كلا مركا بالوحي إنه هكذا كده عدوانا دجال حجم بقى كده عيا هاي حتى قبل المسيح ده تدان وانا استرنا هاي محن عيمة دوجو برنامج كده الدنيا مسلم مسلم مش شايفنا يا تيما هاجا يقار تادم حقا وي ويات كات إلا دعوة مسلم ما تعرف ما شاء الله أني مسلم بقى مسلم بقى أوكي أوكي إن ولا لي معاني قالية يقرح هاي إن مرة بقى نقول إن ولكن يقولون ان الناس يقولون ان يوروب نعيمة ان الناس يقولون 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 ان نبغى برجكي عرفته وعسكو بدري أشهد أشهد لا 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 هذا يمكن يقول شيء كثير هنا هاي ماشن ولا على ضد مسلمين وانو نهاي مسلمين تانا اللي سسيا ما كائن هذا نمعو أبدا ما حد سنت هاي إن محمد السؤال ما كوي دينية ويدي كرتا دافع نعيم إن قبل مسيح أقولان كرتا إن أنا والله قبل ستة دول كرتا إن أصلا مالي aad bay isku ilaalinaysaa laakiin gabadha kale ee masiixiyadii haba reebanmayso ilaa xasadadu muslim tahay macashaandhada kaga xaroonaysa iyada haye
معي وحي المكان اللي كره حق ما ذول هذا وحول بو وحي المكان اللي كره تاين تك هذا شقاله ما حضرت انا تاين ولا روح كان اللي كره ددتكو بلادنكو مسيحي مسلم قفل بو ان حقي سلسيو واصح واصح ها حشمة دلسي أنا كان قبل مسلم هذا تاع حشمة بديك مضان تاع أنا أساس وانكوشة وانكوشة قبل سفر ها أنا كان هدا أنا قبل صار أنا قعدت وحميد نقص بنسا قعدت وانا نكوفوجين معنا كريان وحو معنا نكوفوجين ما بل وعاين بعاين ما قال كان وحويا قال إن محل يدعى إن ولا لو أنا قبل مسلم هذا بعنا هاي ويل مسلمة يا كبر مسلمة مسلمة ما حجاب حرت ما قرصت ست ده جاي سؤال أنا تاس بلا أنا كبر مسيحي بان حي ما حد ليش ما تقال بس الله بقع بخير ده أنا قارا ده أو مسيحي ده بحدنا أسترن هذا يسكو أستروي قا هذا مسلم تايم حتى ما قد نو أسترون ويدي بيكو ترى قا نعماي هل كاين نجات كه تما اسكاس استرو هوي سوماليات كبر سوماليات او اسلاما ودغن اسلام يي سادو نو شيختي تما اسكاس استرو كرانسا يا تشانس لي غو هيلنتي وارنتي تشانس بي كوش سوما ادو نو كاس خانت ايو غون مسيحيدا ايو خلدا وا مسلم بان اسكو دريان جيركيليا اسكا تك وا صحانت اي صح وانا دلان لا سادو كي بات كرا دلان لا سادو اسكو دريسو دينتي بات دلان لا سا وا صح او واحد غبت دون سادو اسكو درتو وا صح kaadi galabtay in chance lagu gu heliday barka meesha qacba ka yeedhay hadaad meesha u calaf doonanaysa adeer calafkaaga ka galay waa mid liitabay ya oo waxba dhacsan kii wada islaad halka ku nafbaxo waa xal lagu dhiciyo ma xuma ah in iska saaxday waxba dhacsan kii waayay dadkana u tagi kii waayay oran kii waayay adeer waa isdiibo cid lama hadli karaya iyo doona oran kii waayay ba dhaan tahay tiriye iska hubiyo aad baa maasatiin boqolka si leegraya wasalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh